bismilah kusoo dhawaada sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay isku dirkii fashilmay waatan ruqiyo waaga wuxuu ugu bariyay si wanaagsan hase ahaatee waxay la soo fadhiisatay meesha caajisnimo iyo fikrad xumi sababtoaa ruqio sheekadeedu iyo dhaqankeedu waxa weeyaan inay isku dirto guryaha iyo hablaha kolkaasi waxay bilowday inay isla hadasho waxayna tiri maanta meeisid qoysaad isku dirto io shaqo aada bilaawdo hase ahaatee waan iska baxayaa bannaanka waa intaasaan la kulmaan wax qoys amase qof aan la kulmo qo ruqyo way soo baxday waxay soo aaday waddada iyadoo raadinayso qofay isku dirto amase qofay ka bilaawdo sheekada maanta kolkaasay intay istaagtay iyadoo iska fikirayso waxay ba aragtay ilmo yar oo meesha ku dheedheelaya wiil yari oo aada u faraxsan jawi ku jiro waqtigiisa qaadanaya markaase waxay bilowday inay isla hadasho waxaynu tiri kan muusan ahayn heblaayo wiilkeeda maalmahaan dhan maana aragbo mala yaaban ahay laakiinse wax fiican ayu i noqday sababtoo ah ayaga ayaaba ka bilaabayaa maanta shaqadeyda oo wax fiicanbo ayaana arkay wiilkan yari wuxuu isoo xasuusiyey qof aan mar horay iska hilmaama markaasay hadana waxay bilaawday inay aado gurigii ee wiilka yari laga dhalay oo ahayd iyada saaxiibadeed markaasay haddana waxayba aragtay gabar kaleeto iyadana iska dheedheeleyso oo waqtigeeda qaadanayso caruurnimada markaasi haddana waxay bilawday inay isla hadasho allatan o ma ahan gabadhi yareed ee dhashay naagti la oran jiray arwaax maanta waxaan helay laba fursad ilmahan yarina waxaabay ii noqdeen tilmaamo fiican sababtoa waxay ii horseedeen dadaan mar ar iska hilmaamay ayaabay soo xasuusiyeen intay qashiish keligeeda dhoolo cadeysa waxay tiri maanta way ii saxan tahay jawigeyga oo sidai saakaan ku meeyihii ruqyo waxaybadurbuhu soo gashay gurigii oo dhaqso ayaaba iskeentay iyadoo aanan kala labeenin oo qof kusoo dhaweeyay guriga ama kasi kaga wacday aanan jirin ruqyo waxay bilowday inay salaanto odaygii reerka waxay tiri aad baan kuu salaamayaa odayga reerko hase ahaatee maanta waxaanu imid arwaax arwaaxna ma arko ee xaggee aaday amase ma igu wici karaysaa qyo waxay ahayd mid wediinaysa odayga reerka su-aalo noocaasoo ah hase ahaatee odaygu reerka wax jawaab ah muuna siinaynin sababtoe isagana waxuu u muuqday mid caajisan amase mid aada u hurdaysan oo wax jawaab ah muusan bixinaynin ruqiyo hadalkiigay qaadatay mar labaad waxay tiri odayga reerka adiga ayaan kula hadlayaa inu naqashidmiyaa maxaase kaa qaldan maanta uma ekid qof caadii u soo kacay waan garanayaa inaan igu soo gedisay oo waqtii horeeta aan kuugu imid ay intaasi ka xun tahay waa kaa raaligelinayaa ee fadlan arwaax arrin muhiim baan ka lahaa ee igulaawac deebtano odaygii sidii buu ahaa wax jawaab ah muuna seynaynin oo waxaa ka muuqatay hurdo zaayida markaase waxay tiri adigu nama maqlaysid miya intaasoo dhowrayaan kula hadlayaa ruqyo way xanaaqday dabiicaddiina way ka badelantay waadna beddeshay dabiicadii baad naga badeshay dantii aad u laheynna waabad naga kansalaysaaye ee noogu wac masiib xuma ruqiyo odaygii wuxuu bilaabay iyadoo meeshii fadhiiso inuu ku kuro hurdo uo hurdadiisa iska gashto ruqiyo intay naxday aan fariirtay ba waxay tihi odaygaa xumi isagoo ila fadhiyo buu hurdo la dhacayaa salaana nagama qaadaya waxaan yaa u soo martin jiray yaase u imaan jiray ufiyaaqas intii xanaaqday ruqyo ayaa meeshii iskaga tagtay ayadoo aadasii caytamaysa caadan u xanaaqsan kana xun qorshahaedii ka fashilmay qorshahaas oo ahaa isku dirnimo ee isku dirayso waxyaala aan loo baahneyn war aan loo baahnayn ee kala waday hase ahaatee ruqyo intaas meenan ku quusan oo waxay soo aaday guriga saaxiibteed ayadoo wejigeeda diiqad ka soo muuqdo oo meanan kusoo faraxsanayn hase ahaatee ruqyo waxay bilaawday gurigiina gudo gasho nasiib xumo guriga meanan geli karaynin ubuu xirnaa laakiinse ruqyo waxay bilaawday inay garaacdo guriga garaacdo cabbaari ee gargaraacday intay istaagtay si zaayid bay u gargaraacday wax walba oo lagu maqli karo ruqyo way sameysay nasiib xumo ruqiyo wuxa u ahaa subaxan subax aada u xun sababtoa qorshaheedii iskumeynanto toosin markaase waxay bilowday inay hadasho ay tiraahdo warnama maqlaysaan miya gudaha daase ku jirtaan ma aad naga furtiin oowaa maqlaya gudaha inaad ku jirtaani waxa liiigu dhegaysanayo maxay tahay albaabka ruqyo waxay bilowday inay isla hadasho keligeeda is canaanato aadna u qhayliso markaase waxay tiri goor dambe nimo soo noqon doono eena dhaafa ruqyo waxay biloawday inaa cooska si zaa-ida usoo marto ee kuwiis istaagto iyadoo aana soo marin waddada xanaaq ay xanaaqday keliya sheekadeenina carruuray bartaas ayay ku dhammaatay isku dirkii fashilmay wassalaamu calaykum